cabdikaafi maxamuud makaraan guddoomiyihii dhalinyarada gobolka banaadir ayaa maanta si rasmiga u wareejiyey jagadaasi oo muddo ka badan toban sano uu ku hoggaaminayay dhallinyarada gobolka banaadir cumar cabdiraxmaan macow cumar faaruuq ayaa hogaamin doonaa dhallinyarada gobolka banaadir wixii ka bilowda maanta ilaa lix guddoomiye gobol ayuu la soo shaqeeyey isaga oo muujiyay dhabar adeeg howlkarnimo habhogaamineed hufan iyo ka qaybqaadashada howlaha dibuudhiska dalka iyada oo sare loo qaadayo wacyiga dhalinyarada waxaa lagu xasuusan doonaa in ururka dhallinyarada u yeesho xarun dhexe uu ku howlgalo qaab dhismeedka dhallinyarada gobolka banaadir waacyigelin joogto ah barista dhallinyarada xirfado ay ku shaqaystaan u qaraymidda dhallinyarada sare uqaadidda rajada dhallinyarada iyo awoodsiinta iyo in dhallinyarada udub dhaxaad u noqoto dowlad dhiska dalka munaasabaddii uu xilka ku wareejinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir guddoomiyyaasha dhallinyarada degmooyinka gobolka iyo mas-uuliyiin kale cabdikaafi maxamuud makran gudoomiyaha xilka ka degay oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ka dego xilka isaga oo ku yimid doorasho kuna baxay wareegto waxaa farxad ii ah runaantii inaan maanta joogno xaruntii dallinyarada gobolka banaadir aana xil ku kala wareegeyno walaalkay saaxiibkee a runaantai clear... muddo dhowr iyo toban sanana aan saaxibe eheen hal xaafadna kusoo wada kornay dad aad iskugu dhow aaanmanta aaaaa taaawaa kaloo arad ruaantii inaan doorasho ku imaaday aantaa magaaabs ga aada daaa taay waaa kaloo ruaanti ku arasaaha meeaan kasoo bilaa meea hadaajoogno kalauaaaiika dalinyarada gobolka banaadir imam nur krkher alasi gudoomiyaah ka warhayaan alina ugu yar

soomaalideenana siyaasadd waa dareemi karna waxyaabo badanaa iska jiro laakiin guddoomiye madaali iyo guddoomiya yaboh aan aaminsanahay dad saaxiiba aan nahnay oo aan wada shaqeynay oo shaqo xumaana layga sheegin waxaa leenaha waa ku mahadsantihiin gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada gobolka banaadir cumar cabdiraxmaan macow ayaa sheegay inuu la imaan doono waxqabad dhab ah oo la xiriira dhallinyarada runtii sharaf ay ii tahay maanta inaan maxaa layidrahdaa e la wareegaha xilka guddoomiyaha dhallinyarada gobolka banaadir sidoo kale hilma hadalkuma jiro gudoomiya ku-xigeenka dhallinyarada aydan waa salaamayaa iyo dhammaan holwadeynada xafiiska intaa kadib waaan mataqaan kuaaamanikii iyo mas-uuliyadii maamulka dururka aiyarda gobolka banaadir lawareegayo waaa matqaawadadamauliyadaana uusayilaaka bayaa in mataqaanaa noo fududeyo sidoo kale maaa lyirad guud ahaan madaxda sareee maamul gobolka banaadir oo hadda nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasada si dhow ayaan ula wada shaqeyndoonaa aduulayiraado wayaalaa noo qorsheysano matqhotabinta noole waaa kamid adabaidalinyarada soomaaliyeed ku daan caaimada guud aaan in matqaanairiirkeenu iyo matqaaaislaaqeyntnuina gaaakadaaadlaiomaqadlaimadmdaiyaraduaydooku yeesaanugida amniga iyo nabadgelyada sidoo kale in maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee ururka argixisada ee kqawaarijta mataqaanaa ay marin habaabiyeen inaan maxaan ku yihahdaa siday uga soo noqon lahaayeen aan gacan ka geysano gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabow ayaa ku ammaanay guddoomiyihii hore ee dhalinyarada cabdikaafi makaraan howlkarnimadiisii intii uu xafiiska joogay isaga oo la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada aan hadda maanta aan taagannahay waxay ahaa jirtay meel bannaan oo ka mid a meeshaan barxaddaah oo kalaa dhalinyarada gudoomiya iker gudoomiya kuxigeenka arimaha bulshada oo waqti dheer asaga laftirkiis gobolka ola soo shaqeeyey arimaha samafalka kuwa dhalinyarada kuwa haweenka aada u soo caawiyo aan ogahay ayaa xaqiiqatan gacan weyn ka geystay inuu maaragtay xariirro kala duwan maaragta uu la sameeyo قلوا كان مشاريع ذا يبحيه ما شان انت لسن دور جالا سفير ركلة دوان نمت هاد ما انت ورت حلومت لان يرادا بيسي ليهن مال بيسة أو لان يرادا ماركتي تاي حافيسي اون ولو اي سكوف اللين هال كان او مال كوين او باهين لان يرادا قبل كبنادر انا يهلان هاد نوحي ليهن مال اي سوء ماكران oo maamulkooda loogu imaan karo oo maaragtay wixii ay rabaan inay la kulmaan ay ugu imaankaraan oo weliba mararka qaarkoodna madaxda gobolku ay ku shaqeydo marka gudoomiyaha cusubna waaaleyaa soo dhawow dhallinyaradu waxay kaa rabtaa in maaragtay sida ay waxyihiin maanta meesha waxjoogaan meel ka fiicanin la geeyo dhalinyaradan meel fogay ka yimaadeen degmooyinka hadda joogaa mushaarka hadda maanta ay qaataan grnada a hada qaataanma badna ayadaas laftirkeed ayaa meel laga keena fog ugu dambeyn munaasabada waxaa soo gunaanaday xildhibaan moblen oo kamid ah mudanayaasha baarlamanka federaalk ee soomaaliya makaraan waxaalenaiha alla howshii a qabatay waa lasii wadayaa faaruuqa meesh kasii wadi doono iadiga wmeqadqyr badnusuge haalafaaruuqna waxaarn n lala shaqeylasoo dhaweeyo لمان نريد إن الرشقة قدوم يا عصب أنا أنا جرب كأنه تجنا دنا حلو بنا أحمد موسى تي في إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكه اللي إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعض ميجا أين سبير سكن أي نلاس كجيران إنك بدن أفر أو كنال يبقى دقيقة ذه أو أه البلاجه